qala kufsada gabadha waa masaakiin ooyadeed ma joogto waa dhimatay wana waa ka qaban weyne anagu arkayna xal gabadha horteen lagu farxmeeyay waxa ka qaban karnana malaha waayo waxay ahaayeen dad hubaysan markaasna iska ma celin kirin waxaan u imid gabadha yar oo ninna u banaanka taagan yahay waxba ridayo minna gabadha uu ku dul fadhiyo markaasi waxay ahaayeen niman dawladda ka tirsan oo ciidanka aha oo qoriyo wata oo hub wata oo dariiska ciidanka buldaan gashan waxaan joorinaa dawladda madaxweynaha arrintaa wax ka qabta haddii wax laga qaban waayo ha ogaadeen beri ka maal jid kasta waan goorinaa annaga xabad baana la istaagaynaa jimhad baan noqonaynaa burcad baan noqonaynaa dhacdada ugu xumeeda meeshaan ka dhacday ma garatay gabadhaan hooyadeed askariyaa dilay magtiri qaaraa la qaatay haddana gabadhii masaakiinta aheed oo rajada aheedaa guriga loogu soo galay soo baxi dhaweeyaaladee dhakab aa lagu siiyey maxaa bay gabarnimadeeda la qaadee intee saacad ahayd markay dhacdadaasi dhacday doobadii waa berigii aheede waagi berku beryaha aheede gabadhaa dhibaato weynaa loo geystay waxaan jecelna qaxootigan inaa askar laga reebo oo shici anaga masaakiinaa nahay dad baahanaa nahay inaan askar aynoo soo galay amnigeena la sugaan rabnaa dhibaatada gabadha loo geystay gabadha dhibaato weyn waa la kufsaday gabadha waa la kufsaday gabadha waa masaakiin ooyadeed ma joogto waa dhimatay intee jir wey gabadha gabadha waxay jirtaa toban iyo laba sano meelaasa umalaynaa inay jirtaa umalaynaa toban iyo laba sano saddex iyo toban jir haa ma garata anaga waxaan jeclaan in amnigeena inta la sugo waa ku wareernay wax lee qori wata anaga masaakiin maana qad maani waane dawladda waxaan ka codsanaynaa inay naga reebaan dadkan abeegiinoo soo galay annagaa maana qad maani waae maana hal ana waxaan ka codsanaynaa dawladdii iyo muslimiinta waxaan ka codsanaya inay dadkaan naga jiraan waxaan joorinaa dawladda madaxweynaha arrintaa wax ka qabta haddii wax laga qaban waayo ha ogaadeen beri ka maal jid kasta waan goorinaa annaga xabad baana la istaagaynaa jimhad baan noqonaynaa burcad baan noqonaynaa madaxweynaha ogeysiinaynaa waxgaradka ogeysiinaynaa isimadaa ogeysiinaynaa nabadoonnadoodiba ogeysiinaynaa arrintaa wax laga qabto dhacdadu waxay dhacday goor aan sii sagaalkii subaxnimo sagaalkii aroornimo iyadoo ah baa waxaan maqlay qaylo qayladi waan ku soo baxay reer diliskayga buu ahaa waxaan qaylada markaan dhegaystay waxaa qaylinaya wiil maxaa ii dilaysaan maxaa ii dilaysaan buu lahaa maamo kale ooyeysa wiilkaaga dilinay lahayd maamadii hal dhig looma dhigin qori dabadii baa lala dhacay maamadii ooyeysaan derbiga soo istaagay anigu waxba waan u qaban waayo qof dumaraan ahay laakiin wixii ku dhaco dhan waan dhegaystay wiilkii markay garaaceen wiilkii markay ka tageen bay maamadii gurigii ay ka soo baxday bay qolkii galeen qolka waxay ugu galeen gabadh maxaan ku rahday umulaan ku jirday oo isbuucadeed qalan camal isbuuc camal qalan gabadhii bay dhibcaynaa ka haystaan maamadii ay ku dhoogtay gabadhu waa qalan tahay hooye gabadha ii daayay dhaheen aabay gabadha ilmihii ay dhashay dhaheen gabadha ilmihii markay tustay gabadha ilmihii arkay waxay dhaheen waan runteeda ilmihii waa ilmay wadataa gabadh yaroo kaloo meesha jifto saddex iyo toban jir meelaha aan ku qiyaasay bay jiiteen hooyadii markii ay damcadeena ka reebtay hooyadii dubbay u tuuran hooyadii dubbay u dhacday way qaylisay hooyadii way baroortay deriskii way cabsoodeen meeshii laba xabadoo iyo maaqaa saddex xabadood wax noocaasaa meeshii ka dhacay cid u soo baxday waa la waayey say u qaylinaysay habartii way u qaylinaysay uqaylinaysay uqaylinaysay u baroorinaysay cid u soo baxday waa la waayey kabacdi nimankii gabadhii way ka haysteen anagu arkayna anagu dumar baan waxba waan ka qaban weynay meel bannaan oo kaamka aan deganahay jiingadahaasaa uga baxsan oo beer jool la yidhahdo ay gabadhii la tageen anagu arkaynay gabadhii kufsadeen laba nin bay ahaayeen gabadhii way farxumeeyeen markii aan damcanay inaan gabadhii aan ku yaacnay xaafadii laga yaacayna wayna soo xabadeeyeen waa wuxuu noogu bareegiyo iyagoo sidii xabada noogu ridaaya de gabadh iyadoo tibcaan hoos kala taallo oo gabadh yar waa garanaysaan afartan jir waayaha dhibta ay marayso baan meeshii ka soo qaadnay haddeer cisbitaalka lagula maqan yahay de waxay mari doonto allaa og laakiin nimankaasi waxay ahaayeen niman dawladda ka tirsan oo ciidanka aha oo qoriyo wata oo hub wata oo dariiska ciidanka buldaan gashan de waxaan ka codsanaynaa ciidanka buldaan haddii iyagu aan raalli ka ahayn inay falkaa raalli kaga ahayn in gabadha iyo intii soo socotay intii hore ugu dhacday aanay ka mid ahayn in raalli kaga ahayn inay xaqiiqo waxay gabadhaas leedahay inay usoo qabtaan maxaa caddaynaya inay nimankaasi ka tirsanaayeen ciidanka dareys bay gashnaayeen dareeskii ciidanka buldaan bay gashnaayeen tiro ahaani mise nin bay ahaayeen nimankaasi markii hore afar bay ahaayeen laakiin laba bannaankay joogeen guriga labaa soo galay labadaas soo galay baa gabadha markii dambena farxumeeyay labadii kale way ka tageen kaamkaani ma laha miyaa meel saldhig oo
ومعركتي لمبر هيجر ومكي دباتو يكون نوع عاصو كلا يدعان سيدك داقا الله وعو ومعركتي ينكسو قارا ما يسلق بسبولا يلمبر هو إليين أسكرت جوكتا والا وعا أو بيجا والا وعا نمانك تليا والا وعا لكن تلفون دو يقوان وعين لابن حافظك تنو دكامو كوها يستالا وعا ويقوان وعين ويكاق تلفون دو يقوان وعين ساسي دعاد مركاس أبدا هذا قبلي واحد شرطين اختار خلاه ولا مقيه هاي أقول لك هي واحد ضينا من الله هي إن قبلا كفس لوجستي ها قبلا ولا ساعدة اختار اشتال كوين بلقيه ولا ساعدة لا أنا كفس أنا بدي قبلا أي ولا بدي نبين وتجين ولا ساعدة ولا أرك حالي كام كلا صاق علي إن ما مفاس جرجة ده لو صار دعي أو لو إما ذي إن معني دبعته وين لوجستي أو لا دلها إن معناها ده قبر مساكينة عامل أو مل أو جرو كجت بالله قال كل دوار اسمه كأور يسوع كوف فرست وين يسوع قال إن ويل جرو قال كجت أو قالن وحيد هن شيك عبد الله بن كارنا عبد الله إسحاق شيك عبد الله ما كان يعني ما قرنا يبويري مركا سوا واحد أن عبد الله وقرنا سا شيك فوس والي دلي فوس عبد الله شيك والي له فوس عبد الله شيك هو فوس مركا الباب يسوع فرتي ay gudaha ku noqdeen gudaha ku noqoto gudaha markay ku noqoto way ka daba galeen noqoshada ay ka daba galeen ay guriga ay gashay ka daba noqdeen baa waxa qabteen gabo dhayarta oo musha baa madax saa u qabteen madax markay saa u qabteen baa tirri warsiida waa umula maxamed ay ugu dhageysaa markaas uu umul ma war way qalanta gabo dhaka la xwa qalanta aa way ilmihi lagu qale waa kana arag bay tirri markaas ay ka soo dhaqaaqeen yasmin oo meesha jiiftay arkeen yasmin buu aku kiciyay aga duugo kiciye gabo dheereed way oroday laba banaanka taagnayd baa la yiri labadii banaanka taagnayd waa gabadha hore u sii wadatay kadib markii aan soo baxnay anaga aan banaanka imaanaan qayladii dambe aan ku soo baxayna waxaan u imid gabadha yar oo ninna u banaanka taagan yahay xabada ridayo ninna gabadha ku dul fadhiyo ka kalma wax badan macna yar aad reeb ah oo iskaga reebay dadka maamo waayelo ar daqata waa gabadha dheer xal laga qabsaday kaabka cid ka soo baxday ma laha kaabka waxa daas daqalaha dhibaato badan baa qabnaa hada anaga aanahay haweenays anaga ku nool kaabkii buushashada waxaan nala usmeyaa dhibi baa nala kufsanayaa cidna nooma soo buxayso cidna nagala buxayso kiri iyo balaayo dhan baa soo gala xabadaha nalala dhacaya wax aan ka qaban karno markaa ma laha anaga nafsadaan ahaantayna anagaa waa baqaynaa hadda waxaan halis u nahay inaan ka guurno oo magaalada ilaahay gees aan ka degno mana awoodi karno oo dad awooda lahadaan nahay maba aan degnayn kaab iyo sandaqadii wax u dhow ma degneen marka wallaahi billahi ani gabar yar baa lahaa gabadheeda yarna waa ka wada xitaa waxaa dhacda waxaan ka dhacday kaabka ilmo yaroo lix jir oo wiil in laga kufsado awoodaan aanan ka hadli karin ama aanan ka jawaabi karin ama aanan meelna u dooran karin gabadheedii aniga waa kala qaxay waalidkeed bay la joogtaa waa u baahanahay waa jeclaahay hooyo wax dhashabaanahay inay aniga cunugteeda ila noolaata gabarba ayadaan ka dhalay waa jeclaa laakiin waxaan meesha aagooda waxay tahay farxumada iyo dee waxyaalaha ka taagan tacadiga habeen iyo maalinba ka taagan saqiir iyo kabiir iyo wax la dhaafayo ma laha nin walba cunug walba oo la arko wiil iyo gabarba waa laga kufsadaa kaamkan walaalayaalo haddaa dad macnaha aad tiriidii waxaan idinku codsanaynaa inaad arrinta wax ka qabataan oo aad ka doodaan oo heer walba aad gaarsiisaan gabdhahayna waxay ku sugan yihiin ammaan darro aad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn annagana xalidana ugu dambeysa waxaa falka halkaa ka dhacay oo maamada waayeesha ah oo eri dhaqatada ah in dee ilmaheedii intii lagala baxay iyadoo u jeeda ayna wax ka qaban karin nimanna ay ka soo baxaynin oo aan la arkaynin nimin ka soo baxay waayo haddii la arki lahaa dad isgarab taagan ama iisu hiilinayo waxbaa markaa laga qaban lahaa oo iisu dhibanaya aniga maanta ay binugteedo hasta aan arko waa u dhiman lahaa maaha maamada iyadoo u jeeda xali kumanaan ruuxaa fiirsanay gabadheeda halkaas aan ugu kusada iyadoo arkaysa waxbana lagama qaban waxaan idinku codsanaynaa marka inaad arrintaa wax ka qabataan oo aad iskanaa dee ka hadashaan oo ka doodaan ilaa dowlad baa tiidin iyo dad oo meel walba ay gaarsiisaan xaafadii xalay lagu kufsaday gabar soomaaliyeed gabar yaroo 14 jira xal la kufsaday ama weyn oo waayeel ah haysato waxbana waa ka qaban weyne anagoo arkeena xal gabadha horteen lagu farxmeeyey waxaa ka qaban karnana ma laha waayo waxay ahaayeen dad hubaysan markaasna iskama celin karin oo rag xilligaas noo soo baxo noo hiiliyana ma haysanin dadkoo dhan indhahayna ka wada daawanayeen cid wax ka qabatina ma laha marka waxaa codsanaynaa in nala caawiyo dadkaas nalaga celiyo halkan dhacday culus baa xalay ka dhacday hooyo culus maamo qalan dhibaato intii lagu sameeyey baa gabadh yar oo 14 jira lagala baxay oo laga kufsado dhacdooyinka dhacda baa markaa mar walba meesha ka taagan guri hantiya baan deganaa sandaqada shan gabdhood yar baan haystay waxaan uga qaxay oo aan kira igu khasbay waa dunuf aan ka baqayo igu soo socota oo kira ka degay $100 ana awooddayda ahayn oo tabartayda ahayn oo biyihii leedhkiiba dheer yihiin dhacdada dhacaysa haddeer baan markaa uga cararo hantidaydii uga baxa aan uga guuray cabsi aad yacni ka qabtay ka cabsanayo in gabdhaha yar leeshanta gabdhooda yar habeenbadh cabtay
قرية ستة حتى أنت نوي ما ده وانا استجينه حبل حتى تبغى النوع قبتنه تينك ده ديان كتشفني لسه لا دع مركز أنا سنين ماشى على حكاية ساعة تواري ما تتأكل وجا جورا وجا